marka hore waxaa halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mugane maxamed cabdullaahi farmaajo kalsoonidii uu igu magacaabay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya 19-kii bisha sebtembar 2020-ka ina siiyey fursadan gaariga ah oo aan maanta idin horeyn. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddoomka baarlamaanka iyo xildhibaanada sharaf leh oo ii ogolaaday in aan hortooda imaado maanta si aan u weydiisto codkooda kalsoonida, iyagoo matala dhammaan shacabka soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan gudaha iyo dibadda. Mudanyaan mar weyn howlaha ugu horeeyo ee aan mumaanta siin doono hadduu alla ii imo marka kalsoonidiina siisaan waxaa ka mid ah kow arrimaha amniga, labo arrimaha doorashooyinka, saddex horumarinta dhaqaalaha iyo adeega bulshada, afar cadaaladda iyo garsoorka, shan dowlad wanaag iyo dagaalka musuqmaasuqa, lix dib u eegista dastuurka, toddoba dhab u heshiisiinta in heshiiska dhab loo gaaro, sideed iskaashiga caalamiga ah. Gabagabadii guddoomka golaha shacabka xildhibaanada sharafta leh waxaan mar labaad idinkaga mahadcelinayaa fursadan taariikhiga ah oo aan idinkaga codsanayo in aad siisaan dadkiina kalsoonida hadduu alla subxaana watacaala idmo. Mudanyaan iyo mar gooye waxaa iga go-an inaan soo dhiso xukuumad taya leh oo ka tarjumaysa baahiyaha kala duwan ee ka jirta dalkeenna Soomaaliya. Marxaladan guddoomka ku jirana ka gudbisa gaarsiisa fulisana hanaan doorasho oo heshiis lagu badan yahay hadduu alla idmo, kadibna markii aad isiisaan kalsoonidiina inshaa allah